munaasabad loogu mahadcelinayay saraakiisha iyo ciidamada booliska ee sida weyn uga qayb qaatay sugidda amniga doorashooyinka gobolada waqooyi iyo beelaha banaadiriga ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jeneraal Kahiye. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filishe, wasiirka ka tirsan xukuumadda, taliyaha hay'adda NISA, taliyaha ciidamada booliska Saraakiil iyo Saraakiil Xigeenno ayaa ka soo qayb galay munaasabadda. Kooxaha fanka ee Hegel Horseed Waaberi iyo kooxda Band Music ayaa qayb ka ahaa munaasabadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa Muqdisho ayaa ku amaanay ciidamada booliska Soomaaliyeed sida ay isaga xilsaareen sugidda amniga doorashada, isaga oo tilmaamay in Al-Shabaab ay ku fashilmeen carqaladeynta doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Marka ay ku dhici waayeen goobaha amniga, goobaha doorashooyinka inay carqaladeeyaan, waxay isku dayeen degmooyinka baadiyaha u furan ee gobolka Banaadir inay xoogaa rabshada iyo wax ka abaabulaan iska fulinimo ah, taasina mid wax ka bedelaysa ma aha go'aanada hay-adaha amniga iyo qorshahooda, mid wax ka bedelaysa ma aha. Waxa nasiib wanaag ah marka in doorashooyinka ay noo soo dhammaadeen, aana rajaynayno yani in xoogga la saari doono amniga guud ahaan ee dalka, gaar ahaan midka gobolka Banaadir. Rondooyinkii goobaha la tuhmaysto baaritaankoodii iyo la dagaalanka maandooriyaha oo runtii fara ba'an ku haya ummaddeenna ayaan rajaynayaa inaan usoo jeesan doono, aan xoogga saari doono. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jeneraal Xijaara ayaa isagu tilmaamay in kormeere saddexaad uu kaga geeriyooday sugidda amniga doorashooyinka. Ciidanka booliiska nin kormeere saddexaad ah baa nagaga geeriyooday intii ay socotay oo muxuu ahaa hawsha tan doorashadu, isagoo difaacayay kana hor istaagay qolo rabtay inay dhibaato u geysato erga baabuur saareed meesha agagaarka ceelgaabta. Isagana waxaan leeyahay cidii samir yeemen Allaha ka siiyo, isagana dalkiisu dhintay jannadii firdows Allaha ka waraabiyo. Inta kale oo booliiska ah habeen iyo maalin la soo jeedeena waxaan leeyahay waa idin ku mahadcelinaynaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu soconayo qorshe lagu kordhinayo mushaaraadka ciidamada dowladda. Dadan waxa ka go'aanay waxa weeye in abaalkiina tamarteenu inta todobaan aan noqotay in abaalkiina la gudo ayaa runtii anaga go'aan shan taas sano taasa dadaalka dowladdani ay ahayd inay idinku priority number one tihiin, ahmiyadda ugu horeysa inay tihiin. Waxa kale oo ballana Ilaahay baa wax walba ogay in waxaa qaadataan wax lagu daro ayaa talada ku jirta. Waxaad qaadanaysaan wax lagu daro in raashinka la kordhiyo, waxaa la yidhaha raashinka in la kordhiyo gunayaasha oo la kala duduwo iyo mushaharka ban wax lagu daro haddii Ilaahay wax nasiyo ayaa priority number one dowladdan u ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa kaga mahadceliyay ciidamada booliska Soomaaliyeed kaalintooda ku aadaneed sugidda amniga doorashooyinka. Booliska Soomaaliyeed kaalintii wanaagsaneyd ee ka soo qaateen doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay haddana ka socda, laga bilaabo aqalka sare ee baarlamaanka oo golaha shacabka, khaasatan gobolka Banaadir, iyo dowlad goboleedada kaleba doorkii ay ku lahaayeen inay u feejignaadaan oo ay u soo jeedaan amniga sugistiisa iyo ilaalinta codbixiyayaasha iyo ergooyinka iyo murashaxiinta kala duwan ee u tartamaya maraasiibta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Door weyn bay ku lahaayeen inay amniga sugaan, ka shaqeeyaan nabad ku dhammaato doorashooyinka intii noo qabsatay, oo badankeedii ah ka shaqeeyaan inta kalena inay gacan ka geystaan sugidda amniga iyo in amniga la sii wanaajiyo oo ay feejignoodaan. Waa halkii wasiir Beele sheegayay, waa nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, si weyn u feejigno soo may ahayn. Booliisku kaalintaas uu noogu jiraa waa lagu seexdaa, waa lagu neg yahay. Dowladda Soomaaliyeedna xil weyn bay iska kiin saaraysaa mas-uuliyadda idin saaran iyo nafhurka aad maalin iyo habeen naftiinna u huraysaan, idinka iyo qoysaskiinuba waa ay ogsoon tahay.
أبال جود كذي أبال مريند كذي أنا وهلي دون تان هدي له هيدا قبل قبل يوم مناسبة أي سراكيشي كتير سنة عيد مذا بوليسكا أحد سارنات أمني قدور الشدة وحل جدون سيء شهادة شرف أيكون متستين شقدو ذا زكريا أحمد موسى تي في كشبل له مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكاركو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادة عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كهذا الكجودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كهذا الكجودها حرمادة حالك دولار وحا لقديقي لبا جيبي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كهذا الكجودها إيه كنتون فرين قراليد لبا دولار وحا تكوهلي كرتاشن جيبي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كهذا الكجودها إيه بقول فرين قراليد شان دولار وحا تكوهلي كرتاشن لبي 8 جيبي شان بقول أو دقيقة أو كهذا الكجودها إيه بقول إيه كنتون فرين قراليد 8 دولار وحا تكوهلي كرتاشن لباتن إسيديد جيبي أو إنترنت داتا كن دقيقة أو كهذا الكجودها لبا دقيقة أو دبدا إيه تح بقول أوفرين قراليطة وقشو بإي في سي بلاس كاقا حدك تطب اللباتاني أفر حدك نمبر كا حدك لعكت أفر جيس أما كاركا كو هذا الكا حدك بقول لباتاني